xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinkii 8-daad ah ee dabcan qasan, waxaana maalinkan 8-daad ah wararka ku soo kordhay ka mid ah in markaasi la sheegay in dabcan gabi ahaanba internetkii, layrarkii iyo korontadiiba arahde ee dabcan korontadiiba laga jirtay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliland guud ahaanba ay amartay in isgaarsiinta laga jiro magaalada laascaanood, taleefoonadii, qadadkii internetka iyo xitaa adeegyadii lacagaha markaasi ee dabcan laga dirsan jiray oo ahaa kuwa kaliya ee dadweynaha magaalada ay wax ku kala iibsan jireen ayaa maanta iyo aanan ka shaqeynayn dabcan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in laascaanood horaanba aynan lacagta shilinka ama gacanta lagu qabsado aynan ka shaqeyn jirin oo inta badan lagu adeegan jiray lacagaha taleefoonka laga diro. Dadweynaha ayaa weli wada banaanbaxyada ee culimadana waxay markaasi dabcan ama ciidamada Soomaaliland waxay kala hortegayaan rasaasna nool, taasi oo galaafatay nolosha dhalinyar iyo haween markaasi iyo sidoo kale dad waayeela. Wararka arrintaasi ku soo koray ayaa waxaa ka mid ah in la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Cismaan Cilmi Karaash iyo sidoo kale ciidamo uu wato ay ka ambabaxeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Sool si gaar ahna magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah aagga dabcan dhowaanahanba ay kasoo yeerayeen wararka dhiilada. Waxaa markaasi warar la helayo ama laga helayo magaalada laascaanood ay sheegayaan in weli ay kacsan tahay xaaladda magaaladaasi laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Waxaa mar kale dib u bilowday dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka laascaanood. Dibadbaxyaasha ayaa ku qeylanaya erayo markaasi ka dhana ciidamada Soomaaliland ee ku sugan halkaasi, waxayna dalbanayaan in gebi ahaanba ay iskaga baxaan. Keliya ee shakhsiyaadka dalbanaya in ciidamada Soomaaliland ay aaggaasi ka baxaan kuma koobno shacabka banaanbaxa dhigaya. Sidoo kale garaadyo, odayaal iyo waxgarad arrintani ka hadlay ayaa waxay dalbanayaan in ciidamada Soomaaliland gebi ahaanba aaggaasi ay iskaga baxaan. Dhinaca kale, Soomaaliland ayaa maanta waxay qaaday tallaabo kale oo hor leh oo ka dhana dadka dibadbaxa dhigaya, waxayna gebi ahaanba jirtay qadkii internetka ee magaaladaasi. Waxaana markaasi la sheegay in Soomaaliland ay isku dayayso in xaaladda halkaasi ka jirto ay xakamayso. Laascaanood ayaa waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaq guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Waxaa la sheegay in ardaydii wax baranayay ee magaalada ay markaasi ku darsameen dadka banaanbaxa dhigayo, iyagoona sheegay in gebi ahaanba xitaa inaan ka qayb galeen imtixaanaadka ee Soomaaliland ee markaasi laga qaado dhammaan gobollada uu ay markaasi Soomaaliland ka kooban tahay. Rabshadaha ayaa galay maalinkii 8-daad, waxaana markaasi ka dhashay dil Isniintii magaaladaasi loogu ay ka dhasheen erahde dil maalinkii Isniinta 26-dii bishii Diseembar ama 12-aad ee sanadkii hore 2022 magaaladaasi loogu geystay shaqsi markaasi lagu magacaabayay Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka ee siyaasadda ka dhex muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Soomaaliland ee wadani madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa markaasi baaq u diriyay ku aadanaa in la joojiyo dalalka ka socda gobolka Sool, iyagoo ka codsaday Soomaaliland inay ilaaliso dareenka reer laascaanood. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxayso maadaama aanan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku sii wadaan dibadbaxyada halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awooddooda ay kala hortagayaan dibadbaxaasi, taasi oo kordhisay khasaaraha dadka rayidka ah gaari. Muuqaallo la soo duubay maalmihii u dambeeyay ayaa waxay muujinayaan in dadka shacabka ay dhagaxaan adeegsanayaan halka ciidamada Soomaaliland ay kala hortagayeen rasaas nool. Sool, sida warbaahinada ama baraha bulshada laga arkayo marba marka ka dambeyso, taasi oo maalmo xiriir ah ay ka socdaan dibadbaxyo rabshadaysan. Xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda si adag uga hadlay xiisadda ka taagan laascaanood, waxayna markaasi taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxa loo daayay xaqooda dastuuriga si ay u muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland ee dowladda culayska ku saarayso xiisadda ka taagan ayaa waxa uu ka dalbaday inay qaado tallaabo muuqato oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanayo laascaanood. Wuxuu markaasi hadal ahaan u yiri, waxaan cambaareynayaa dilka iyo gumaadka muddada dheer soo taxanaa ee lagu hayay haldoorka reer Sool oo ka dhacay magaalo ay maamusho Soomaaliland, waa ayaan daro inaysan jirin cid loo qabtay falalkaasi foosha xun, ayuu yiri. Waxa uu intaasi sii raaciyay ama qoraalkiisa uu ku daray dalka dadka midnimada jecel ee raasan reer laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool
وأي دفاعي كران من نمضة صومالية إيه وذا تشركة نولك الجمهورية دا وأي أندرو إن دولة صومالية أي لغاها كفرايساتي الواقع دي لضي المضى دادك الرييد كآه إيه سيدا أرحان درادع لغو قماضة يهويقي هلقن كأقو بني مدونك إيه من نمضة صومالية وحوقو باقي دولة فضلالك صومالية إن إينا كآموسين عودك إيه ما تيدر إرلاس عانو دي أباهن هيلك إيه قرب استاق رابشدها كتاقن لاس عانو دا إيه سيوين لوغر دي دي مدح كلا دوان نو ايغوه رايان كوا دولة دا فدرالك يا سومالي سياسيين تا ايا درالك باشا عالم كايا ناكا هاللي مدح بينها سومالي او اساقو ناكا هاللي حيسدن ايا او باقي سومالي لان انا اي حال انا حبط هاين كوا جهد حالة دا لاس عانود وحاو شاقاي ان دولة دا فدرالك هاي اي مدنان وين سيناسو حاسي لوني دا نباد دا اتكاين تا ولا لماذا اي وضنولان شاها دادكا سومالي تاسايا شاك ما او نشاقين او جددي سا اما وحا مركاسي وكيالي xiisadan oo marba marka ka dambeysa loogu baaqayo inuu wax ka qabto ama markaasi uu dabcan farageliyo maadaama halka ay helaasacanood ku taalo ay dadka halkaas ku nool sheegayaan inay tahay dhul Soomaaliyeed oo iyaga siday doonayaan tahay xuduunta laga doonayo in Soomaaliya lagu mideeyo dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaasi war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isagoo oo weerar markaasi dabcan u muuqday mid toos ah ku qaaday Soomaaliland Farmaajo ayaa ku eedeeyay ciidamada Soomaaliland in dad shacab ah oo birmageyda ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay halkaas sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuu murugada la qaybsanayo banayaasha wuxuuna markaasi dhanka kale dadka dhintay u rajeeyay inuu eebo ka waraabiyo Jannatul Firdaws waxaan murugada la qaybsanaya ehelada iyo qaraabada dadkii birmageydada ahaa ee calanka ama ciidanka Soomaaliland raahday ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool anigoo alla u weydiinayay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdaws ayuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaaliland inay joojiso tacadiyada ka dhanka shacabka isla markaasina ay ilaaliso xasilinta ama xasiloonida deegaanka dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood reer Sool iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed maanta ay ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo tacadiyada ka dhanka shacabka iyo wax kasta oo caqabada ku noqon karo xasiloonida nabadda iyo nabadda deegaanka ayuu sii raaciyay hadalkiisa waxa uu fariin u diray waxgaradka Soomaaliyeed isaga oo ka dalbaday inay markaasi u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo weli xaalad adag ay ka jirto gudaha magaalada Laascaanood taasi oo si weyn markaasi looga dhaleeyay u dhaleeceynayeen hoggaanka sare ee Soomaaliland loogu dhaleeceynayay maadaama dad badan oo shacab ah ay dileen ciidamada intii uu socday dibadbaxaasi ay ku muujinayeen.